السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعي جو حوي يعني فاطمة هندي وحن دقنا هاي مقالة عن كولومبا صوهايو. إن لله وإنا إليه راجعون. مركو وجو رئيس وحن كتعسية ذين يا دباتة دي كده عضي مقالة الله سعانود ويرك الجو سوق عضي ضد كي هل كأكون ولا قبل كاس أو الدقيقة أو دي لوجستي أو داو لوجستي بان إنتي دي متيلاه هون حريستو وحن هل كان عم بعد كده وجو طوريا موسى هندراب ninka muusalla yiraahdo baan halkan aan baar uga tuuraya waxa weeyaan dadkayaga aad ku soo duushay iyo dhibaatooyada aad nagu sameysay iyo caruurtayada aad xasuuqday iyo ragayaga aad xasuuqday laysaga harimaayo muusow may maqlaysa laysaga harimaayo waxaad adigu shalay diiday ee aad ka galgalanaysay 3 sano ka hor baad anaga maanta rabtaa inaad nagu caburisid anagu dadkii waxaanu nahay ingiriiska la soo dagaalamay ayaanu nahay caburin markaas aanu yeelinahay markaas aanu yeelinay hadaan rumnay inaad la gumaysto imikana adiga oo meel aad ka timi aan la garanaynin anaga nooma baali xufteen kartid nagumana soo duuli kartid waanu iska ka caabiyeyna waadna arki doontaa ta kugu dhacda hadayna dhagay faray noqon waliga waxba hay weedin caruurtaada adigu aad dhashay heede uma ogolid xariiqinay gaadho dad caruurihiisa aad laysay maxay haytoy dad baad ku soo duushay magaalo dhan baad waxa doonaysaa in aad burburiso oo adigu amarkaaga uu ka socdo amarkaaga cid yeelaysa ma jirto anagu soomaali baan u nahay soomaalinimadaasannu weligaa ku dhimanayna wiil wiilkii aad u sanaga hadhaynin weligaa inaanan adiga ku aqbalaynin anagu isaaq dooni mayno mana rabno dhiigna lama wadaagno inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un waxaan tacsi u dareynaa dadkii nagaga geeriyooday waa shuhadaa ma odhanayno waa shuhadaa waa shuhadaa ciilna ma qabno cadhana uma qabno inta maxay toona dhaawacana ilaahay ha u booga dhayo halkan laakiin cambaarayn odhan mayno waxaanu odhanaynaa taliska majnuunka ah ee waalan ee naxashka saaran waanu cambaaraynaynaa waxaanu cambaaraynaynaa inta kale ee ku daba naban ee kabaha u sida waa cambaaraynaynaa waxaanu leenahay daraawish baana la yidhaahdaa ma baqayno inta wiil wiilkiis naga hadhay waa dagaalamaynaa noo maarar waad waa soconaynaa waa wadaynaa haddii aanu waxaanu qabanno weynana dhagaxaanu ku dagaalamaynaa waxaa doontaa noogu yeedha waxaana la yidhaahdaa ssc waxaana la yidhaahdaa daraawish gaalanu dhulka ka saarnay adna ma ku daahayno muuse handaraabo woonin baanu ku siinayno habaal sii tolo kafantaada qoorta sii suro waxaa doonta samee isaga hadhi mayno saa asalaamu calaykum aniga waxaa la dhahaa qadar cabdiguddi hadal meesha maanaa soo istaagin waxaan usoo istaagnay horta tacsi maaha dadku waxay leeyihin waa tacsi anuu tacsi uma arko nin waddankiisa ku jishiiday baan u arkaa wiilashay reere 15 iyo 14 iyo 12 jira inay shahiideen baan u arkaa waxaan leeyahay anuu bilijkan deganahay soomaaliyana ma kala go'i karto soomaalina waxaan u ahay shalayna anaa keenay soomaalinimada maantana anaa wada bilijkana taaganahay ka raas casir ilaa raas kabooni dega bilijkoodan taaganahay maalintii hore ee calanka la keenayay wiil yaro 15 jir alaas caana lagu toogtay maantana sidii baan ugu taaganahay calanka soomaaliya soomaalinimo muuse handaraab iyo dumarka la socda anuu rag maba dhihi kara waxa meesha joogaaba waa dumar dumarka way ka caqli liitaan saanoon dumara hadlaya caqli way ka caqli liitaan dumarka waa xoolo shalay buu wuxuu ku doodayay maxamed siyaad barhaan waxba u geysan baa waxay geystay waxba uma geysan isagaa isku geystay iyagaa wada waxay ahaayeen ruufiyaan waddanka u kala ordayay oo mid waliba bohol u gelayay maanta tee shalay diideen maanta aniga inuu igu khasbaan dooni maayo waa u dhimanayaa waan u dhigayaa wax walbana waanu samaynayaa waxaanu leenahay maamulka soo duulay isagoo caalamka la xidhiidha oo lacaga qaata oo dunidu caawiso haddana sida cawaanimada u dhaqmaya ee doonaya 2023 inuu dad khasbo waxay wanaagsan markaad hawlgalayso inaad taariikhda dib u raacdo annagu horta ma nahay dad la khasbi karo ma nahay kuwa inta loo yeedhyoodhe wax loo qorqoro raaci kara ma nihin kuwa annagu absolutely taariikhda iyadani kuma jirto haddaannu cid ka yeelaynayn wax naloo qorqoro ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo afrika iyo adduunweynaha oo dhan soo maamulay baanu ka diidnay inuuna maamulo wiil soomaaliya oo dariska yaga ana lagama yaabo inuuna maamulo
intii hore jaanisku ku siiyay ka faa'iideysatay waxaad ka qaadaan bacdaab iyo dulmi iyo kabaa'ir wixii idinka raaciya way idinka raaceen hadda waxaanu idinka nasteexaynaynaa inaad ka noqotaan haddii aad diidaan waray annaga nalooma tulo tayaday noqotaa nalooma tulo tayaday laakiin noqotaa waxaanu idin sheegaynaa hablaha reer sheekh isxaaq ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee odhanaya inta halkaas soo fadhiistaan dowladnimadu waa muqadis oo yay u tahay muqadis dee waxay idinka wanaagsana idinkoo idhahdo isxaaqnimadu waa muqadis idinka ha idin noqdo magiciinu muqadise ilaahay baa muqadis ahe annaguln waxaanu idin leenaa midnimada ummadda soomaaliyeed waa muqadis awowayaashay u dhintay inana waa u dhimanaynaa ma garateen warkiinnu ha caddaado warka iyagu waa cad yahay waa inoo kubadda garoonka inoo taalla waa ciddeena geemka badisa kubad baa garoon